kicinayo oo guryahoodii inta laga gubay laga soo saaray qarkood la dilay kaas inaan la soo sheer gareysid ayaan rabnaa halka noo soo saartay haddii aad haysid laakiin hadduu yahay ciidan isdagaalaya oo maaragtay saraakiil la qabtay hadday tahay that's art of war ama dagaalka hadday tahay laba reer oo qabiil oo military aan ahayn isdagaalaya and that's another matter laakiin haddii ay noqoto meel la gubay oo specific civilians wax ku gaarin taasna waa masale kale bal soo sheer garee okay waxaan kale ugu darayaa lixda waxaan kale kugu darayaa intaaba waxaan oo dhanba iska deynaba muuse biixi wasiirkiisa warfaafinta ninkan waa soo qoraal muu soo qoriy statementi uuna ku cadeen aba soo gashay xagee noo jiidasa anaga dhan anaaba hadda kusoo qaaday nowe marka waxaan ka wadaa cadeynta kale meesha taalo lixlow aynu ku gabaleyn shaqadaaaaaadeynta halkan iga dhig hortayfahan lixlow inaan isfahanaa rabnaa cadeynta halkan inoo dhig waa isla eegana halkan dhig muuse biixi statementigu kasoo saaray dagaalkii ka dhacay maxaa la dhaa buuq dharkeyn statementi buu soo saaray adduunkan uula hadlay soomaaliyan uula hadlay adigana uu kula hadlay maxaa ku qornaa ma noo sheegi kartaa nimanka hadda fake newskooda dhegeysanaya anigu xukuumadda amaba aaminsanaya terrorist iyo wax walba iska sheegtaa adigu se ma aaminsanta marka waxa ay weydiinaysid waxaad indhahaaga ku aragtay aanu guri gubanaya iyo meelguri gubanaya waxaa arkay niman videoyaga iska duubay oo iftin tv ku jirta dadkao dhan baa daawan karaa nimankaas si clearly waad aragtaa inay maaragtay ciidanka qaato ma kasoo jeedaan xabadna marka hore kor buu waxayeen wax badanka waa dhada saaraan hoos buu u dhigay waad aragtaa dad maati inay sii ordayaan iyo clearly waad aragtaa meel oo dagaal ka dhacaya sidee maaragtay ay saraakiisha dhammaan maaragtay afar kamid ay kamaradaas kaga duubayaan halku mid kalena uu ridayo kaasoo meel xabad ka dhiciso siday afar kamida ay kamarada iskaga duubayaan aanay dagaalkaba la socon mid keligiina uu ridaya ya makes no sense oo dhankayga marka ciidanka borderma guryaha hurdeen marka way hurdeen miya marka horta dhegeyso lixle weli qarda jeex baa wada xaqiiqdaynu iskugu imaadanaa waxaan rabaa inaad itoostid hooyo iyo caruur iyo maxaa la dhahaa waayeel iyo dumar meeshu magaalo weyn ma aha waa tuulo yar weyaan adar ya okay tuulo hadday tayaadeymihii lama eeg cadeymihii in maaragtay dad dhinteen ilaa hadda marka adoon cadeyn hayn okay adoon cadeyn hayn lixlowlixlowyaaisdagaalayamarhadalka waaba cadiya gaas waxaan weydiinayan xilay yaa isku dagaalayay meesha wax lagu duubay yaa isku dagaalay bal noo sheeg videoga ayagaaba noo xaqiijinay waxay ku leeyihiin meeshan waa border kane wiil ka mid ah kamarada isku duubaya si afarta kalena waxa weeye adiga videoga kula jiraan oo xabadba ma ridaya laakiin hal nin bay leeyihiin xabada tuur ninkaas markuu xabada tuurayo yukanclulisi in ay dad shicib ay ordayaan ya marsuaashu waxay tahay lixdood who is fighting to who waxaistagaalayavideoga waxaa istagaalaya ama dagaalka xabada ridaya waa ciidamada khaatimo weeye laakiin cid kusoo ridaysa lama arko waayo ayaga waxay leeyihiin nasro meesha ciidan baa jooga okay haddii ciidan jooga xero military ay tahay muxuu ciidanku xabada usoo ridi waaye ilaa hadda cadeemo waxay jira waxa yidhaha assumption assumptionkana de saas kuma shaqeeyo waxaa tidhi haddii ciidan joogo let say ciidamada wayba carareenba waagii gojo cadeema dagaalaa dhacay ciidanka waxa yidhahan duufaan baa noo yimid waa la kala cararay marka haddii markaas la dhihi lahaa gojo cadde ciidan dhan ma joogin ciidamada sc baa xabada tuurayey
waxaan u maynaa in civilian ay ka cararay hadii la yiraahdo qof hata tooto wada duu cararayo laakiin hadaa leedahay clearly waxaan u jeedaa dad loo galay why qof civilian ah bas fiican u dhageyso qof civilian ah oo aan qori haysanin maxaa xabad lagu riday maa loo tago gurigiisa lagu dilo markaa oo laga duubulay soo la dilayo why civilian waxa looga baqmaba jirta ilaa qori maba haysan maogtahay it doesn't make any sense waxaan rabaa inaad tiraahdid waxaan arnay civiliankii loo galay guri gurigii lagu gubay guri gubanay waa aragnay wax laga duubay laakiin weli waxaan la ahay aan ka raadiyay video civilian oo gacmaha taagtay ama la dilayo xitaa waxaan waayay military dhar ku labisan oo la dilay waan waayay taasaan rabnaa laakiin waxa kale waxay noqonaysaa assumption noqonaysaa assumption of the evidence man brother ma ila waxa ka himsan oo aan isku daalin maxaabiistii ugu dambeysay laga soo qabtay tuulada dhammaantood saraakiil baahayn cilmi Soomaaliland oo waa tala wareystay sidoo kale waxaa la soo qabtay halka markaa iyagu istifaacinayaan miyaa soo qabtay way isdhiibeen marka waxaaba idin cadeynayaba tobankii maxbuusta ugu dambeeya laga soo qabtay tuulada toban sarkaal oo mid kasta ciidamada ka tirsanaa iyo xilligu ku biiray xitaa qaarkood sawirkooda lahay oo jacdo joogay oo iska soo duubi jiray ahay waxaa kaloo iska dagaalka laftigiisa lagu dilay waxaa lagu soo damuusaba sheegayda soomaa waxaa dagaalka laftiisa lagu soo qabtay taliyihii guud ee ciidamada saacadka soomaalila oo waliba lasoo socday marka yaa isdilay waa isdilay waa la yaqaanay waa isdilay waa ciidamadii sco mukhtaar adu nimanka u dhowdhow lagu qabtay baa jira laakiin borderkeen waxay ka dhacay mukhtaar koo hoostu baan nahay isbays lagama afduubanaysid wixii adigoo ku garanaya qalbadaa ku jaban waxaa tahay ciyaalka kusoo koray waxa layihaa dowlad weyn oo somaliland la yihahdo oo afrika wax oogeyn waxaas lagugu soo kori anigoo fahmi kara I'm sorry, I can't help you. Musambi inuu ku caawiyo wey isaga waxa kugu soo shubay waxaan aaminsanay dowlad geeska afrika xoog kaleho inaad waxway ku hoos dhalatay oo ciidam intaa wax lasooso intaa wax lasoo ururiyo 18 kamay meelaha la maryo hargeysa ta waxa u taqaan in dowlad geeska afrika waxay odhan jireen lixdan wayaabi maayo lixda saaxiib baanu laakiin waa cilinyarada lagu soo koriyey inay hadday doonaan somaliland qabsan karta xamar jabuuti aysan maalma ku qaadanayn garowo inay waxa weeye xal kale u rogayaan waxaasaa lagu ma aqbali karaan dhalinyaradii reer somaliland ee lixda ka midka ahaa lixda wadnaadu qaybi fiican weeye oo dhalinyaro akhyaar wey anu saxiiban laakiin maantana kama daabicin kartid war wixii beenba ahay wixii waxaa la arkay wey xaqiiqada waxa weye hadaan usoo noqono ciidamada somaliland meesha la yahay buqdharkeed maalintii meesha la yahay oog la gaaray ciidamada ay gaareen waxay isri maalin taasqof shacaba lagu dila geligeedaba keligeed maaha waxaa jira magaalooyin tuulooyina oo dhubahantaha caleeshooda ku jiray oo ay ka mid tahay habarheshay oo ay ka mid tahay buqdharkeyn oo ay ka mid tahay meel kale oo magac leh ilaa afar magaalo oo waxaa jira aan qofka ku harin oo mar hore laga guuray balici ha meesha waxaa kusoo haray markaa base bay noqotay ciidamo ciidamo beeleeda iyo ciidamadii somaliland soo jaray oo isku dhex jira halkana waxay ka mid ahayd meel kamida baskeed labaatan qof oo shacaba subaxda may joogin xaluguwata wey marka yana waxaa isku daalin waxa weeye runtii oo yana de waxa weeye isbaskuusan noqonin lixda waxa weye saaxiibkeena laynu maya isbaska anigu ii furan yahay maan adaa afduubtaan ubaana afduuban isbaska waa anagaa furanay waliba waa ku sharafnay dhibaatada waxa weeye oo ay u baahan yihiin dhalinyarada somaliland inay la xisaabtamaan muuse biixi maxamed kaahin nuux taani salabaan gaal raggaa adna aadan dadkii waxaan idinku soo shubay beenta ah oo aan shaqaynayn oo beenta anagu aanu arkaynay laakiin idinku aad rumaysateen dadkaas ordoo raadsada anugu maalin horaa waxaan ima taqaana cabdinaasiro dadkan hadday yihin dad fikiraya maalintii goosha cadde la soo jeebiyo ciidamadoodii waxna la qabtay waxna gamla ka dhigay waxna ay soo baxsadeen hubkii lagala haray baa waxaan maalinta waxa u banaanayd fursad isbishal qoryaha mucaaradka ah weliba haddaan si kale u dhigo qolyaha garxajidka hadday siyaasad ciyaaro lahaayeen ah hargeysa inay ka muddo haraadaan oo muuse biixi ku eedayeen waxaanu soo geystay maanta meesha muu sii fadhiya laakiin taa bedelkeeda baroortii u baroortay bay la baroorteen oo qaran baa la jeebiyey iyo dowladdeenni baa la jeebiyey iyo
ولا سكان بهايستيو وحا سكان راعي وحوي حمر يو قروي يو نمن وحوي هو اللي يهذا يو هل كان إنا على شربة وقاعدين بمشي يا عي يو مريحان بسوق وحبها سالج إيه وحاس سياسة ما وحاس هو إيموشنال لكن وحا قروح بمان الله إلا هذا رأي ليفرن إنه سب يحل حساب تبع وما كان على حساب تبع يلا بين اللي كسر شوي حضر إليكو أركي عنده إنه عشان تهاي بنتي ولا بربري سير بنتو هالوك بلا لوك تاسنا ما كان لقطه وبعنا هو كفته ما كان لم يرى لا وحيقبى هاي هم بان سلاي هاي يعني أنا وان دريم كرا وحيقبى هاي قوة خمتي وحوي يوغوش يا قوة لغرشو بكرا وصيد أخصى أيوه اللي بيشو بي يصيد أخصى because the guy is 26 years old ليه لا تنسلو جدا وقولي وحي الله شيقي وحن جرنا بين الله شيقي ويقبل لأيه ويابيه إثبات سيرة هذه أولا واصفة إلى قرحيه هاي إثبات كان عدين لسول أقرحيه معناها أرادة كم وغطاء هيك يجاري لكن سبيس كده هل كان هذا مسقف باكوتشر بقول إنه مسقف باكوتشر وهذا وحوي مجا عليه هذا أولا معناه لكن ده ناس أم فورتشرني ما صار سوما غرحين كنا لكن هير كاسي قاعد هير كان وح كير بنتي اللي وش بيجي أنا وحان سلايا لما يرى مستقبل وح كل عري أو أي تعين الحساب تمام نمك هرجي سفر ليه معها نبغى هانت معها يعني نمك إسمع كل واحد صار مستقبل كل عري وانا كبح رغم عطمتها هاي مرقاسو قاسو مغالك انا داوري على سكو وان منت انا داوري افتم بيسو قليين وحوس اسوكو فول اكوشرا هالبيت ميديا كداوري قفكي ربهادا كسو داوري مركي داقال كل اماري وماشي لغو كلاب بحاي كليب كيرا اي سو ترين اي افتم ميديا سو قليين وان اعوذاء ayuu nin hadii dii sheegay yar kaalka ka baxay lehle ma qani baxay mise hospital shoga marka deewa iska walaahow waa su'aashii la weydiiyay ninka la jeecay shabeel mid wariyay uu ku yiri dagaal ma dhicin jaamacad intuu ku qosliyay xasto exactly lehle waxa hadda kale waxa kale hadaan meesha ciidan ma joogin ciidamada la soo qabtay maxay ahaayeen saraakiisha dhimatay maxay ahayd kuwan xitaa dhanka SSC dhintay maxaa laayay ila meesha laba dhanba lagu dhintay مرسى لما مزاج ما هيني مركا نمو دي وحيالها ايق وفوق العقل وي وحيالها قال حتى انا تيم قرنا كدودنو بابا ايبا انكو ماتيون با مروحان بس كودك عشي مركا كليب كو ديرا سي اي او بربقان ديان شعب سي عيان توتلي مبج ربا وحاة شرطة وي صوت شران انت يرا قدام بيسا ويهن دلني يرو هير إسا سي أكواء قرية وضن با إسكاسي سعو سعوضة قار با مارتي رساسك لدي قار با إسكافر فردية قار با وحسك الدوبية ومركي دغال كل أماري إنت يروي إفتين سوي قليين إفتين هاد اللفتة وكي إيه كرتان قاسو سعر على ها ما يوركي بيدك هسو دميبا رونتي ما يعني اللي حلو حربينا بل حقيق دس قبولي مع النوع عن تسو وحن قيرة شبانين يتاي موسى أفكي سسلا كتيري saga bahay ciidamada beeleedka ee ka dhinac dagaalamaya ciidanka Soomaalida waa hanbaliyelaya hadaba markii buurta laga soo dejiyay reerkaas wuxuu kaloo dhahay hadana statementiga dagaalku markuu dhacay soo saar wuxuu dhahay ciidamada qaranka dhibaaxay ku dhufteen nimankii meesha ka saaray oo iyaga baalkii walaalow hadii aniga igu eedeelay meel baa gubtay iyo maxaa la dhahay ishi shacab baa barakici soo aqeelada afka yeeso aniga sagaalka bilood maxay duqeylay ilaaha haya ina bootana faysal abdi bootana khayr buu kasoo jeeday laakiin hadda markan ciidankii dadkii galay markan meesha ugu daatay sabab baa qeylana sawleeda meel baa laga gubay meel baa laga qabsaday yaa ka qabsaday isla subaxi dagaal ku dhacay maanta ku xigta garaadad waqtigan yile tagen ciidamadu waa la hadlay kasoo baxay meesha difaaci la meeshii ma ka ilaalay dunkiina haddana meeshooda joogan cid kuma socdaan cid kuma duulayaan cid ma dhibaateelayaan laakiin de inaad isku tiraadid maxaa la dhaabaa halkii iyo bahalkii war waxaan oo dhan u dhiyo yarga saaxiibada heen muxuu dhahay jeegaanta wadato buna waxa ay gudaran labada bari waxay wataan suldaan cabdi gude ee labada bari wataan oo wareejilay ruuxileen ha suldaan cabdi gude
وكان هدو فصحة هدو فصحة بكلين هدو وكوي اي هو تكوش يجي افليا ديلي هدو بهالكيليا مركز دم يرد عقلي قال له سودان عدب قدوية هاي سودان كوية اللي ورانا دورشة نلودر سدي دورشة اهو يتاقيين انا وهدي بقال كان عقلو سودان لا وبربورة ساي والسلو فوقي اي يا حكومة نامرك باشو دوا وحي لشيقي سقالك بلود نولو شيقي لداي نكرو عربا إن سؤال لامبر برتاي سايك الدم بين إيران أو نكفري سنة. really تيبان موقت وما أنت واقف دوالة أردنية وحياة عيا قيل ليا إبودي ملو بقربي أفلجادة عايدة ما حلا وحول بس مالي ونمك يا جدا نمك مصبيح أديجي وي تروح المرخاتي أرتا إنه أوجي هاي إن كلامه أوجي عندنا الصلاة من هالك نقول تشري تشري وضدك أفلاجدين تشري أبا إلى ذا عاي تشري أنا جعت أي أفلاجدين تشري أنا جنب نقول شيء تشري هو مي أرجع حساب باركي أو محل ده إيش محمد سياد براء ده موطنه قرن هذا كسوري أفلاجدين ليه أيه تليه الله مجعل هالك نقول تشري هالك نقول دودي تشري تريه سردون كله مجعل محيوي waxaan geystay wixii waa kan qayb in dagaal qabiil loo beddelo qayb ka taadala saga dhii jiray afkiisan ka ina filooyadiisan ka ina sawab dhahay waa in isaaq uu dagaalama maanta dad wata waa bilaabad horta abdina soolay ninkaas ma taqaana mustafa labo oo si fiican aan u aqaan ninkaas fariin uu ii soo diray wuxuu yiri waxa la ii sheegay ma aqaan soo ku arkay xaniyay hal xaniyay kaliya kugu taalo yiri taasna waan ka siibayaa buu yiri waxaan walaalahayga siibin baanay halka hal xaniyay barbaan leeyahay markii dambana blog uu saaray account-ka uu sameeyay markaa oo yara socdo arimaha oo halkana waa ninka deeyaha keenay oo yiri basaasiin baan eeyay ku soo qabtay waa the first time in history basaasiinada dunida waxa uu haystaa his majesty government the royal ingriiska MI6 James Bond waxa uu haystaa markaa waan maqli jiray eeyay soo qabta alcohol drugs money iyo waxyaalaha qaar ka soo qabta hubka iyo mindida wax walba laakiin in my life maana maqlin basaasiin magaalo ku jira oo ama buuhoodle ama halgeysi jooga oo ay soo qabanayaan marka ninka wuxuu ahaa waxaan u bixiyay Hego Plus Pro Max aan u bixiyay iPhone-ka ugu dambeeya marka fariimo badan isaga iyo ninka loo leeyahay Gary Bidan leeyahay oo markii dambe isagoo buuxa jooga IDC aan ka joojinay Sweden iyo nin kale jira oo isagana Sweden jooga UK jooga oo hareen hooyadii soo caan jiray oo lahaa Cabdinaasir hooyadiisa maartay intensive ku jirto in kaarta mi jiray markii dambe de block iyo waxaanu way badnaa way farabadnaayeen marka is reality ninkii muxuu yiri waa ya faqash buu yiri ninkaan inaad arkayeen baa faqash ah buu yiri and that's a fact marka waa sheekadii Donald Rumsfeld ee Saddam Hussein is a son of a bitch but he's a son of a bitch marka ninkaas oo kale marka hay'ad saas weyn loo dhiibo you can understand ninkaas wuxuu kamid ahaa si gaaribidan inkii waxay ahaayeen dadkii korontada laga jiro biyaha laga jiro dhulka la simeed ay lahaayeen maaragtay waa idea adna ay ka soo qaadatay markii dambe ay tiri waa dib loo dhisay is a similar thing haddii uu leeyahay wasiirka gaashaandhiga ee Israel uu yiri halaga jiro wax walba dhulkana la simeeyay marka there's no difference marka I'm very much surprised hadda ma taqaana qayladaanta yaris aad baan la yaabana adnaasna wax ku soo diraya ninka Mustafa Musa ba inta la magacaabin ka hor waa xagga hoosana wariyay bakayla fadhiya wuxuu soo dhigay tweetkiisa account-kiisa original-ka ahaa wax qof bakayla uu kamid yahay oo uu leeyahay waa the most wanted waa karankeena kuwa dunida weyn magacayna bakayla waxa lahayd Mustafa Muuse uu joogo xagga war maxamed bakayla Muqtar waa ku xigsado horta reality jira waxa taa horta wiilkaas adiga eh aniga waa aqaanaa naftirkeyga aad iyo aad laakiin hadduu yahay nin oo maato oo talag jowl eh oo qof aqli iyo aqoon leh oo xikmad leh oo diin leh oo dhaqan leh oo Soomaaliyeen jecel hadduu yahay wallahi waa qofku ugu mudan inuu maarto qof kasto oo la soo xiriiro Muqdar Alaska Jesska maxaa dhahaa nin ii sheeg nin professor kana war ma hay six waxiid ma jireysa ninka way waa qana
ninka muusad biixiyo magacaabay tariyaha sirdoonka Soomaaliland waa ninka dhalinyarada dhubahantay ee Twitterka joogta ka dhigay xaq jirka ninkaasi waa ninka waxa weeyu I'm talking about ali yani sanad iyo barka wada sanako isaga iyo guri uu waxa weeyeen heega ahow halkan imaan jiray dadkaasi waxay space u fiican jiray ayda dhubahanta qeyraha markii ninkaa Mustafa qolada mawduuc kamid ahaan jiray dariyi ay mucaaradka haya wuxuu ku shubi jiray wax kasta oo xun oo ka dhaca koonfur oo baahinta qaybka ay geystay marka asaguna waa iska cadeysanayo wixii ay iyaguna qaar ka mid ah u qaateen maalin baan doodnay halkan ay brief inaad garanaysaan waxay ahay summertime class year baan doodnay marka doodii waxa lagii afsamir iyo maliyahdo ni afsamir iyo bariga hore aad baa halka codkiga loo goon jiray marka oo waxa weeye facebook dad badan baa taawaday malaayiin ku dhaw wuxuu leeyahay ninkii la oran jiray inuu dafle wuxuu leeyahay ninkii la oran jiray xijaar wuxuu soo tirinayaa kuwa dhintay iyo kuwa nool wixii waxa weeye markaa dhubahantay xil soo qabtay buu soo tirinayaa markaas wuxuu leeyahay Soomaaliya xumaanteeda kuwa baa ka dambeeyay ninkii nooca ahaa ee waxa weeye sa ahaa baa maanta wuxuu yahay taliyaha booliska Soomaaliya muxuu ahaa sidoo kale shanaal laa waxa ku muujinaysa maamulka qof kasta oo xun baa boos ku leh qof kasta oo nacayb dilay baa boos ku leh waxa ku muujinaysa in ninka hadda yagu way hadda ninkani ma aha mid uu tamaa ahayn abdulrasul mar dambe uu bedelay ma aha markii dambe xulka loo balan qaaday buu bedelay magaca macnaha uu akoonkan kale sameeyay Soomaaliland laakiin Mustafa Muuse ma uusan qarin jirin fikirkiisa iyo aaminsan yahay iyo nacaybka iyo heydka ninka ku jira iyo ninkaa waxa ku jira nacayb waxaan is oran jiray sometimes amu nacayb inta aan kanin nacayb laba iyo tobanka maanta hadii isbay soo galo ninkaasi waxa weeye nacayb ku jira waxa weeye waxa uu ninkaasi ku hadlayo sometimes xitaa heer waxa gaari jirtay uu ooyi jiray nacayb uu bii ooyi baas uu gaari jirtay markaasi kuwa kale la ooyi jiray bismillaahir rahmaan ninkii nooca ahaa qiimaanta waxay ka dhigteen taliye sirdoon waxay ku muujinaysaa meeshan hargeysa dadka intii xumayd oo dhan baa hogaamisa marka waxaan oran lahaa waxa weeye haddana waxaan maqlay feer awdal buu fara baas ku hayaa ninkii waxa weeye Mustafa ahaa qoladii feer awdal meelaha ku qori jirtay Facebook iyo Twitterka iyo buu fara baas ku hayaa baa layiri meeshii beerama ahayd buu wuxuu ka samaystay guryo uu ku xiro ciyaalka galabiirsiga wallahi wuuna sabaynaya Mustafa ama ka dhalan waa ninka xiray ninkii wasiirka ahaa weeye maanta dhigatan xiray ee gabadh dheer waxba waxba weeye Mustafa xiray ama ka fulanaya waa nin aan waxba ka xishoon oo nacaybku uu waxa weeye bil aadan saa weligeed nacayb umad u naca markii Mukhtaar oo habar awlmiya marka ayuu yahay ma wallahi waa habar jeclo weliba waa Yasif weeye waa raacaynaba may Yasif baa Reryonis weeye qaraabo mahay oo jooga hargeysa burco ii soo gaada qofka qof cid u yahay iyo dadka weynba ta markii waa la sheegayaa ee waqtigaan gelin macnaheedu waxay ku muujinaysaa in ninka loo magacaabo haddii ogtihiin gabadhii la oran jiray bishaara baanta ee habar jecle ee lagu xidhi jiray hargeysa ee lagu haystay intaas oo bilow ninka haystay Mustafa waxa hadda ogtihiin bishaara baando oo ay isku reeriyihiin buu xabsi wuxuu ku haystay hadda idinku magacaabista arkaysaan intaan la magacaabin ka hor ninkani from January markiiba wuxuu ku biyay sidoo kale Soomaaliland
بشارة باندو محمد بكيرة عبد الساق تيرا من يرولي هالشرمني عبد الشرمني يلا بس كارني لو بكوها هنقر مايه بو تويت كسمي تويت كسيح طوان صغر يعني وإليه هاللعظة قف و the enemy of the حوالي سمالة وإليه هو و قرن دمس وإن ماشي اللي هو أركو وحوالي مركو يلعبه مركا هو حاجة عانتا وقا شيء مركيبا جواده بشارهي بشارة باندو من كان ساكو بقنا وحيستي من كان بشارة باندو إنا وركيسة أنا إدوديسة حبسي كو حيستي أفر بلاد ما إذا لا تهينو إياك الرئة وذلك ما لا حقوق وريحو داهي مركا الرئة وذلك حان سلايهي من كان وهينا إبجارة كو هيا ولذا من كان أكراغ أن عيب كبوحو على عيب كبوحو مركا لما لعابو تتكا مركو لباكي وحاكب لشاك عبو أو حنصلاهي وانيك إن هذا رأوه صارت وبرك إياك وحبسية كبوحيو صدق هذا الشيء جيو أو حبسية أو بس ما يستمش قلي أو بس ما يستمش يا بيرنا أو قارو هرجي سكه يعني وحالي اللهية حتى هذا غير ما هي نوع أنا وحى صارتو أهم مربان سينا يا أي ولية ما أنتوا هكذا إسبانس بانتك رأوه ذا لم يعرف ربنا هذا الحلا بيشم تصور في كلي أصلاً أنا ما صارتو في أوضة أنت عم تدهار ليس وعبري أي ما فهمين and because ما هاي أنت كسر حوار لسه خبص ما إن مستفع ماشين تقنين ونعيب كبوحيل ولما مين كاسي جاب بيرسي يسون نبعة وحالها هي هديم كانوا بنا في فكيسي أنت كاس أو شيل عايز سمعه طال هي هرك لما نصور هرك وحلو بعد رجع صور رعوها لكن نوع هذا وحوي يموت شوية ما هبي ما يتأيل يموت شوية مين هذا عبد الفتاح كوهم يلا هذا يكوه يلا ما كوش شيء كسرية وحوي عبد الفتاح أصلا نيك مستفاع وحوي شوية هوتيل هيل أوكي يلا بيرنا بيرنا وحوي أتجي نوع عيال سما روي إنه وحوي سو هذا كله بعدين ولما مين كان نوع نلا صو شقي حارقيه قال يلا صو شقي حارقيه بحتى يبقى حنية قانو حتى وشاي مراسي هاي شاي موس يتكلم بهني وحاد يعني كرتها إنه بكر حن كسر برتجع هذا، بكرة صدق هو روح عارقي، السجى أي وهم ترى ما بيصير هاي، السجى أي جسم هاي، والله يصير كسر هاي، وصل جاية، ليك أي من كان يجي، بعمان تطليه سردون كأي ناس ما لنا، ليك ده بكر يذكر ما يبي، ما ليك هم قربها أصل السجى هي مفتشة over 40 years بتوع مريكا. وأنا سوى كسر جاي بره رسول الله أنت أنا ذحين كور بصدى يسوى أي من كان يا بس يسوى كيسلا هاي أنا هذا الفضل يا أنا حسيت سوى صدى جاي أي بره يا دم أنا كلا يعني وحنا صورة له وحنا بسمع عن وحنا كلا كده يا موتي تلي وها سردونا مال حتى مال ما هي حتى تور اسمع عن تور حتى وحلا كده يا ماير اسمع عن حتى ماير بتور يا رو تور إنك دكان تفيده وحصا فأمت دكانه لا بقول وقف وحوي كانوا كذا قبل يا جدنيته الله ينور جسمه يمكن نوعها ما أنت وتريه سيدوك سبلاه مركا تقولي بوانيك يا صوت شوي أنا ما أنت قوتش عدى صبح اللي قال بو إسبيس رهي نوي ما قالوا سيف دي مركا سان كور مستفى وحنك سوق كمان يا هرجي سوى نت قوتش عدى نوي مركا هذا هو سيف دي وحوي صدر الساد معناه إلمه وحساده ومعناه إيموتش جماعة الساد كأهل المرأة بو يسترجر لا أصلح شيء بو هي رو صار صار تشوستوا قلت ما كان سعيد بيزي منك وانك يا صوت شوي ما كان حلاه نهي منك وليه قليها منك سو حطوا سو وارسم دونا أنا تعمل كورت قرب شوكتة خير هرجيسة يا خير بور ما يا خير رو سوشيال ميديا هدفك وحوي كم معارض ما ملك هرجيسة أي بشي هرجيسة وأويب صار دونا وحأقول رأي بكون مغايسة منكم ويا بل مختار أقول رأي وضل يوسف هذا يجنين يغنى لو كان يغنى يا وحبه يغنى على وبه يغنى حتى واحد شفتما وما يقول قاتل وذي قال يا سلطان مارت وذي قال سلطان هبري يونس وما يقول قاتل مركز سيري مال أي مقتبة ولا شرعي قال يوكي لي الطيب الله عدو يهو عدو يقول علي مختار مختار ماذا مقال من خبرتي على أنه بالبهانة المودية قراء عيو قررتي نكي بقو قراء عيو اللي يريان ورنكو أنا بالبهانة
waxaan hor jeeday siita madrugid bidda kalimada lugayn in marka leedahay ninki noocaas ah meesha loo diibay ninki inaan baashada macayn u diiban taliyaha dhanka ciidamada military land de land ninkan isaga ba dhamaan buu malaynayaa marka muxtar meesha waa meel maarayta warina aan baasha dhaamay la warina wax u yiraahdo isagu military tababar u qaatayo waa nin ina ninkan waa nacnacal waa hadda iska daa naciibke hatta aqal xumada wallahi dhaar baan ku markaa qof ka aqal xun tuutis iska ma hadlin waxa uu kooray inuu xiro inuu kooray umar aanu by the way hatta whatsapp kisoo hanaya ma garad golay walaa waa siyaasi oo sirdoone macluumaad sabab kisoo hanaya inta soo noqon buu maalin soo wacay ka soo yiri wakaas wada shaqeynaa niyo anuu ka hadal micnuhu yahay anuu karantahay wii inuu heshiinayna nambarka waa kasay soo wac tolo hadda ma waca kusaa kusaa wallahi kan sheegayo maxaad bakaylahaas soo gelinayay mid yaro waxaana inay qabteen meesha mabruca ahayd mise wajaale qaar baa farta ugu fiiqay oo yiri yarkaasi waa dhulbahanta malaa kuwa kaayar xarash ahaya de yarkiiba aniga hadda koor muxuu igu dhahay sweden baa kuugu imaalayaa waa lagu soo qabalayaa haddaan la hadlayaa sirdoonka sweden oo maxaa la dhahaa haddaan diidayaa obiftigaagu igu dhahay yani waxaa la dhahaa formationkaago hadda lagu soo qabalaya one week isiibu igu dhahay okay waa ku dhahay cirka soo dubay baa dhahay marka nin waxa weeye niyo dadka waxaasoo kale waxaa loo dhiibayaa xukun runtii waxa weeye mucjiso weeye laakiin de ma u maleynayaba de inay ka dambeela saba muuse waa ugu talagalay waxaan waa degandegahan ka dhiganaa weeye hadhow tidha maxaa ii dhiibateen weeye marka shaqo qaran buu hayaa runtii shaqo fiican buu hayaa hadiiba dadyadana boorami gudaheeda aan maqlaysayo inuu gurya ka karaystay boorami gudaheeda oo dhalinyarada lagu jirdilo qofkii maartay somaliland ka hor yimaada warhanta reer awdal haka jawaabaan awdal iyo way joogaan cabdiraxmedna waa joogaan maxaa ninka dhan ee cabdiraxmaan hadda yaa xiliyaha ka haya cabdiraxmaan la dhaho ee halka jooga subxaana watacaala daa gura alyacdihii daasu guraa boogta wax ninka xiliyaha ka haya waa isaga suba weyd isaga u fadhiya meesha marka waa laga soo dhex hadlayaa rag badan oo halka ku jiro reer awdal sheegta oo maxaa la dhahaa dhahawa weynu guurina dhaha ninka isaga un baade meesha uu ku xukumo soomaa waxaa soo dhaweelaya adeer axmed adeer axmed wen maqasha war awdal si waliba awdal maaha arrimaha reer awdal lama socde war awdal oda adigu odaygi baa iska daba socotaa farmaajo aha iyo kooxda nabadeena marka horta awda war ma ka haysaa gobolkii waxa ka socda wallah sabtan mukhtaaro kulle xilli dambe ii tahay norway waan dhegaysanayay interviewga uu bakayl wareysanayay mukhtaar dhacdadaana wax ka jira weeye oo magaalada buurana qaraabada iyo dadkuba waa degan yihiin waan la hadlaa laakiin weli waxaad moodaa in uu runtii xanuun ku taaban oo aan rabo halka aan rabno weli may gaarin waayo dadku weli waa degan yihiin laakiin waa jirtaa dhaqdhaqaaqa iyo dareenka mar aan wareysta u dambeysa shalay magaalada saytaan idhi qaraabada waxay ku dhahay waa iska degan tahay weli laakiin jabhadaha iyo dadka waa la hadal hayaa kulley horgalladan waa nagu badan yihiin waqtigu halkii aad toban sano joogtee mar hadda joognaa laakiin waa ka gudbayna hadduu aan la yidhaaho ninka aad sheegaysaan waa jirtay mar uu dm ka wax igu soo qoray aniga oo uu yidhi warar caddaa ku raadinayay marka waa fahmi waay waran cadda waan maqli jiray laakiin anigu aqoonmalibaaxuu rabayna u haysid waa fahmi waay warar cadda marka youtubeka ka hadlaba oday weyn ba marka isku awdalo war waran caddaa ku raadinaya bu igu ori jiray marka anigu waaba fahmi laa muugta marka waa nasiib darada la haysata weyn maya xerada libaaxyadu rabay odag inuu ugu ardiyaysa wallahi billahi mucjiso weye war waxaan soo dhaweelayaa ninkaasi bratfoorka ugu qoran tahay ba
ولي أرنتا وشيء جي مخطر من كان إنه سبيس كأوي من كان أنا واش شيء أرنتا نيو من كان دور شيء من شيء جي سوي سبيس مكان سبيس كأوي يا أنا من كان مسكحي والله حنوصنا يعني كسر دكتور بوبا هاي أنا سؤالا قبعة غرفيري مركي تيا مركي مظهرات بالسعودية مين ترع ترع له ولا ليه بوسيشن بوها يا يو دير عبد الله ميال الله أيضا أولها ملكي بيها على دولة وحق كلها تلين يا كاسمي يا ميا نينكا مسوى متكامل على الوشي جاي بحلقة وحلا لبوسيشن وهايا أنت مظهرات بالسعودية بيها إيو سكرسنت هلا شرام لها دقن دقنا أنا نايدت كل هاي أرت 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 دجالك دجالك كنت السعودية بشي كوات يلاوات يصدحات waxay sameeyeen twitter kade badankaas waxa isticmaali jiray in aniga muxtar iyo hoggaamin jirnay marka meesha baneed baa la wareegnay soomaalidu waa noo imaalisay meesha halkana la isku imaan jiray marka wayno fikireen waxa keenay midowga dhahan wasaaradda warfaafinta oo in cali koraysto iyo buug ay hoggaaminayaan ayaa bartan soo fariisan jiray iyo waata magaci wasaaradda warfaafinta business soo furay jiray markaas ay jireen hubun tuwaatoon halkan ay ka baxdo waa la qabto shan maalmo nagu qaadamays nationally anaga nala channel green jireen een markaas rag badan oo mid la dhig jiray muxtar maxasta abdikariim la dhig jiray mise abd salaam oo wasaaradda warfaafinta uu shaqeyn jiray la dhig jiray oo hormuudku waa had heegada oo dhan oo gaami jiray iyo kan mustafa ayo waa abd asiis ma rahba abd asiis عند اسم رحلة ليها وا وأجيب وريهر بيسوى حجير بوها إلا حد وصارت بوكش قرر فهمت مركا هذا اسمه دمو يبقى ما له يبقى حنكوري عند اسم رحو ماشاء الله صعان الله الدوار توحى قبل قبل رئيس السيو وعرب شري الله يوري ناصة بري جدا بالوقت كور ربان كوريو قصر بيسوى ربان قصرة مركا عند اسم رحلة ليها وأجيب وبحل وحوي كنتي تذكر كل ما حي كان شو ينتهى لجي هنا كل ما حي وحول ما ملك أهل بحي ملك هرجزا بهند مركها ملك سبريا ماشي وكبحي هم بدل ما كبحي ماشي المفضل ليه ماشي فضل ليه عليه ما ملك قلب دع شبتي قلب دع شبتي ليه هو وحيا واحد كلو عن ليه أنا وأنا كواركي وحوي تلفيشن كي هون كابل تي في الأورنجري أو تلفيشن هذا الصومالي كهري عنوان كده ولا هنجري أو واحد عركي سب الدري تيك توك لايف كل شيء أنا تيك توك ما لي موجودة يا فيسبوك لايف وخليه سبتري معاه ما يكون بصار الله يست واحد مدة ما شو رأيه كابتن أيوب ما رأيه داهر على سويه بعد مدة مركا واحد بلن بايس بتري واحد بلن بايس بتري واحد بلن بايس بتري ما نيح ورا ما هيسان تفكر مش والله واشي عدك مش والله واشي ميو تلفزيون كا أول بكاسي حقا في سكده ديك تشري تلفزيون مدح بنان مركا ديوال اوغيد مالمهي اي دبال ديكيين براي هرقيسو اغناء سو ديغل سيكال ايو مارتي وصو تبني لايف كان كالو اس الان تي في اسنا اي دهان ديكاسي نوا ديو سنة امرو محاد هون كيبل كشيغيسين هون كيبل يدو حرنتي دون هرقيسو كتالا من كيسكالو وانين قضية دار سوماليان آمن السنة سوماليا ووها يستارق الحسينيين عالم كودو شيداني هاي مركا وحا يغو قصو كبدنان تشيري مركا قرمدو مدووي واربحين لاس عانوت كسو سارتو دقال دي دعي مركا سي وحي لقوري دقال كهالو تشو تشيو عيدن كهالاق لاب وحوالاق سارو يمر ليتر عنقبتين با سارنا سوقو ريتشرين وحي سوما انتا كسو